كلن سوين ضوضيال وحلاه أول ساسن محمد وحد كوسن واتان برامج كأود الشرات وات كذا واتان درسن تي في تضوات كم برامج كأوح مرتين نجوا أه مضانة محمد عبد الرحمن فرالي محمد عبد الرحمن وويل أولاي مضحوني هراء بوتلان عبد الرحمن فرالي هو بندو سوما مريجي دورة قبلت كبوتلان برامج كأوح كويدين دونا أرمي بدن أوسية بوتلان أي وليبا كشخصيا إساقو حلك سياسة ضمانتا و كذا جرو يروح و كذا بعصير هاي. مظنة فرحة بيتا هي لأن مقدشو موجود ماذا ككلنا وكسلوا وين نسلو. أما سنتهاي. واحد هاي لا تليه مذا حوينه. أري ما صح فضة مربط صور نقطه. أمني قال تليات كسر نقطه مذا تويد بطلان اللي جيو جوج مذا حوينه فرولة وعبها أها يو هلي ذيك الدم بي عبدول الجاس. أنت أنا موجود قلنا برامج كا مركان ديارين أي واحد كده ده عليه إنه واحد بدن وشخصيا كخصية عظيمة عندك صوحله لكن واحد دافع وعي لا تلي أمني يلا تلي أرمها صحافة ضعة هي مرضا بوضوح بسيبتي سياسي كم ضعة أورسيا صدت كورسات وكما محمد عبد الرحمن فرع المركار أكو أرتا شغلة دوجو الرئيسين بنتو لما كان دي بقصة نقطة واحد نقطة لتلية لنا صحافة دا. It was 2000 وحي هاي سنة 2010 إلى 2011. كدي واحد نقضي أقاسمها إذا ك BMBF إذا كبضة بنتلان. وأنا مدة صدح سنة يبرها اللي دولة عبد الرحمن فرول اللي حلك هاي سي. كدي دولة عبد الوهاب وحي لك مغامر. بنان كان كتشوي. كدبنا حلقي دني دولة هذا شفت محمد الدني وحنا كنا نظلة ليها أمنية سينير سكولة أربعة سبعة ونقضي مركا حلال خيو هدي هذا مالك قيب قيب كم إذا كبود ده مركا قيب تساكل وين هذا ما صنت هاي إلى النقطة لطليها رماع صحافة ده هي أمنية وبجروا كل الدول صوت صارك بحين ما يسوى إن تخصص كهذا لطلي نمضوا نكو إيماني سو بس بوح صن تخصص إنسان كأهل لا تليه صحافة أيضاً لا تليه أمني ما حنكون معناه كنا. أوكي أكو سؤال في عن لا تليها صحافة حلقاس أنا باجرون كي هو إقonomist أنا هاي ودكتور هاي دلك بربر باكر دعي حلق كان عدو مد سوماليات بان كجراتشويت غري كدي بربر كدعي كدي وحدي بقول نقضي بونتلان مدن شوقي مد كدي بنا وحن عادي دلك أستراليا. مركا مدد هالك أن شوقي حلقة أن واحد برشة كشري مركا لجربه واحد شرتي إن أنا صحافة دسي أن توصها إن أنا وصوغ لي أو ويبسايت كهاد اللي يقان وجرب أونلاين أن فاوندر كيسها إكسبرينسي كسابسون هاوشاس وأنا مدد مركز 2004 إلى 2009 8 مركز هدنا على صحافة ده أنا قوله runtiina markaasna baahi weyn loo qabay dalka waxaan leeyahay communication ka ama saxaafada xiriirka saxaafada markaasna ahayd xilligi kobac oo ay bilaabayso saxaafada Soomaalida oo dhinaca social media iyo hawlahaas loo gudbay bay waxa noqotay in marka madaxweyne marka xilka hayay oo arintaas u yiraahdo iga caawin marka waa contribution aan muddadii aan ku sameeyay buu sameeyay taas horta keentay laakiin waa runo Soomaaliya burbur baad dhacay dad badan ba shaqooyinkii ay ama jaamacadaha uga soo baxeen aanan hayn oo shaqooyin kale haya marka sababtaas ay keentay in qofku uusan dib ugu noqon karin background-kiisa aqoonta uusan ku shaqeyn karin maadaama dalkii uu naga burburay taas way in habboonaad in taqasus uu qofkiisa loo daayo qofba taqasus ku xiran rajayn inaa mustaqbalka hadiiba ay ka jirtaa marka hadda ma aragto way shanta bisha January bisha koowaad sanadkan 2023ka waxaa bilaawday diiwaan gelinta doorashada dowlad goboleedka Puntland sida wax ku socdaan sidee baad u aragtaa barnaamijka dimuqraadiyadu waa mid muhiim ah Soomaaliya dhanbuuna muhiim u yahay wad ogtahay shacabka Soomaaliya dhibaatada ay kala soo kulmeen in aysan nidaamka dimuqraadiyadu uusan noqon xilligi muddadii koobnayd oo dowlad Soomaaliyeed markii xurrimada qaadatay muddo kooban bay ku dhaqantay kadibna waddanka dictatorship ba qabsaday muddo 20 sano
waxa xukun kaliya talisa oo dalka haystay kadib wixii dhacay civil war bay ahaay ee dowladihii xeerar kala duwan bay soo mareen dib u dhiska Soomaaliya xilli transitional ahayd iyo xilliga hadda aan ku jirno statesna waa sameysmeen marka baahi bay noqotay rasmi ah loo baahan yahay shacabku inay wakiilada siyaasadda ay doortaan dimuqraadiyadu Puntland ee madama uu istaydiyada ki ugu horeeyay ay la aasaasay muddo 40 sano oo maaragtay oo nidaamka hadda oo hadda wax ku soo doortay madaxweynnimada oo aan ahayn nidaam dhibaato u keenay oo laakiin ay ku soo baraareen ee horumarka maanta Puntland ka jirana oo ku yimid madaxweynayaal badan ay isku bedeleen ee barnaamijkaasu mid shaqeeyay buu ahaa ee dimuqraadiyadu marka adoo isku daya dhacay maamulada marka joogay waxa ahayd wax qayb ka ah ee commitmentiga ama maaragtay barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweynayaasha marka xilka qabtay isaga dambeeyay marka laga soo bilaabo xilliga Abraham Farole madaxweyne Abraham Farole oo marka aabahay ahaa ee barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij marka shacabka reer Puntland ay yiraahdeen Alla ilaahay waa loo baahan yahay waana ku jirtay marka hore charterka in maaragtay ee xilliyadan la isku doorto barnaamijka hadhuna loo gudbo intaana constitution-ka Puntland la sameeyin ee arrinkaasu heerar buu soo kala maray heerarku soo maray xilligaasu de barnaamijyo kala siyaasadeed baa ka hor yimi madaxweynaha marka xilliga hayay wuu baajiyay xilliga Cabdiweli iyadana madaxweynaha joogay marka xilka hayay waa isku dayay isagu oo guddiga doorashada iyo magacaabistiisa waa sameeyay laakiin meesha ay martay marna ma gaarin madaxweynaha hadda jooga talada haya ee barnaamijka waa dhaqaajiyay runtii aad baa loo soo dhaweeyay barnaamijkaas xilligii uu bilowday oo laakiin de bilowgu for example dad badan baa waxay dhahaan goor dambe dowladii Farole bilowday si ciidani goor hore u bilaabo in barnaamijkan uu hirgeliyo dhaqaajiyo laakiin dowladii Farole sharciyada hadda maanta jira iyo ka shaqeyntooda baa soo gaarsiisay in xilligii marka ay bilowdo waxay ahayd baahi markaas institution-kii Puntland iyo hay'adahooda dib u dhiska ahaa in marka laga shaqeeyo intii laga shaqeynayay constitution-ka la sameeyay guddiga doorashada la sameeyay shuruucda la sameeyay guddiga doorashada markaas aduu sanadkii ugu dambeeyay mucaaradada xoogan oo dad dana siyaasadeed leh markaas ay qabaan iyo barnaamijka markaas u baahnaa in meelaha qaarkood muxuu ahaa la gaarsiiyo kulli madaxweyne marka xilka marka hayay meelo qaar ka mid ah Puntland rabshadaha ka dhacay go'aan buu gaaray siyaasi ah uu joojiyay madaxweyne Deni fursad buu helay fiican oo barnaamijka ku bilaabo sidoo nin walba siyaasi ah markuu xukun ama dal hayo dana siyaasadeed buu ka leeyahay barnaamijka danaha siyaasadeed soo kulahaa iyo danaha dadka reer Puntland baahiyahay u qabeen inay soo doortaan dadka iyagu siyaasadda ku matalaya baa iswaafaqday marka madaxweyne Deni wuxuu xaqiijiyay wax uu ka gaabiyay ama uu ku guuleysan waayay aabaha madaxweyne Cabdiraxmaan Farole lama oran karo madaxweyne Deni wuxuu meesha ka sii waday wixii aabahay ku guuleystay uu meeshiisa ka sii waday maadaama uu xilkii dhammay laakiin haddaad khiriis waad leedahay Farole wuxuu bilaabay xilli dambe halka Danina uu bilaabay xilliga dambe taasi miyaysan ahayn siyaasadeedu Dani gaaray waxa Dani wax taray wixii Farole soo qabtay baa taray sababtoo ah in institutioniska hadda maanta lagu shaqeynayo ay jiraan Farole sameeyay way waxaan soo laabanaynaa su'aasha aad seebaad u aragtaa mudane waxa hadda ka soconaya Puntland oo 5 January lagu dhawaaqay diiwaangelinta doorashada oo barnaamijkaasu waa barnaamij siyaasadeed oo sidii wadadii la rabay laga waciyay sida waxa la oran karaa madaxweynaha hadda jooga xilka haya mudaxleedkiisu wuxuu ku eegayay sanadkan hadda aan ku guda jirno ku eegayay barnaamijkan waa barnaamij baaxad leh oo u baahan ka baaran dig fiican weli maturity-giisa iyo bisaylkiisa ma joogo sababaha aan u leeyahay saas waxa weeye xeerarka marka hore deganaa oo barnaamijka guddiga doorashada muxuu xeerarka doorashada la dejiyay qaar outdated ku jira oo u baahan jawi macnaha barnaamij arrimaha siyaasadeed ee dalka hadda ka jira in la waafajiyo ma aysan dhicin taas muddaduna waa koobanta hartay barnaamijku madaxweynuhu waxa moodaa hadda inuu u wado si isaga gaar u ah
barnaamijku marka waxa aan santahay diwaan gelinta iyo dadkan doorashada loo jeheeyay ay waqtiga dhinaca la joogin xilligan lama joogo waqtiga lama joogo xilligaas waa waqti gabaabsi ah lama joogo waxaanu ogtahay wax hortobiyeen ah barnaamij oo madaxweynuhu hortobiyeen ayaa uu rabaa ka gaarsiiyo isu leeyahay si barnaamij kale oo siyaasadeed marka isagu u danka leeyahay ugu furmo albaabkiisa u furmo soo dadka kuma codeynayaan qof iyo cod haddii wadiiqadan diiwaangelinta la bilaabay lagu dhammaystiro faa'iidas u ahayn Puntland Uganda iyo Russia dad baa ka codaya Uganda iyo Russia Putin baa doorasho qabtaa sida uu rabo inuu qabtaa doorashada transparency u baahan tahay waxaan loo yiraahdaa weeye dadku badanaa kalmadda aad loo isticmaalo free and fair election in doorashadu tahay mid daahfuran dhinacyada siyaasadda oo dalka markaas ka wada dhaxaysan si buuxda ay u wada jiraan wana wada shaqeynayaan bisaylka xisbiyada iyo ururada siyaasadduna uu yahay mid shaqeynaya oo jira bisaylku ma gaarsiisana ururada shacabku xataa diyaar uma aha haddeer inay qaybgal buuxda ku sameeyaan barnaamijka haddaad weydiisid dadkaas diiwaan gelinaya xataa waxa dhici karta inaysan ururo iyo ururada siyaasadda dal ka jira Puntland aysan magacooda inay berri u codayaan isku diiwaan gelinayn oo diiwaan gelin unbaa la sameynayaa dadku u geliyaan sababtoo ah wacyiga dadku ma gaarsiisna waxaan doorashadan u tahay goorma jeclaan lahayd in hannaankaasi ay gaarto doorashadan la gaarsiiyo maadaama aad tilmaamtay in waqtigan aysan munaasib ku ahayn Soomaaliya dhan baa u baahan barnaamij siyaasadeed oo hannaanka lagu gaarsiiyo dalku waa isku wada yaalla Puntlandna dalkay ka mid tahay waxaan mulanayaa waa barnaamij u wada yaalla member stateska iyo dowladda federaalka ah sida loo gaarsiin karo in shacabku uu u bislaado in barnaamijka la gaaro in maturity uu noqdo transparency uu noqdaan hay'adaha markaas kor joogteynaya inuu barnaamijkan si sax ah u dhaco iyadoo 80% boqolkiiba boqol aan la helayn at least 80% la xaqiijin karo iyadoo dadka siyaasadda ku wada jira dalka ay qayb ka wada yihiin ay ku kalsoon yihiin haddii doorasho ay galaan in at least codkooda iyo dadka taageerada Soomaaliya oo dhan waa sax waa nidaam u baahan tahay laakiin waxaan rabaa inaan xagga inta dhigno Puntland oo 25 sano jirsatay rubuc qarnigooda hal sano uu ka dhiman yahay ammaan ahaan ka wanaagsan meelo badan oo Soomaali ah nidaam ahaan 20 sano deeqaan gaartay oo 25 jir ku sii socota waxaa nasiib wanaag ah adigu aad ka mid ahayd madaxdii iyo la taliyashii Puntland muddo dheer la soo shaqeynayay si gaar ah qoyska aad ka dhalatay oo aabaha madaxweyne Furalo madaxweyne soo noqday in 2023-ka aad daawadaha tiraahdo nidaam doorasho qof iyo cod ah ma geli karto Puntland soo tusaale ka bixin mayso in wadiiqadii Puntland la soo mariyay ay dabar jab ama niyad jab ku tahay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxba kuma ah. Puntland waxa u fiican inay ka shaqeyso shacabkeeduna ay ku mashquulaan kana shaqeeyaan. Waxay og yihiin jawaabta ka soo baxaysa ama result ee ka soo baxaya inuu yahay wax sax ah dadku qancaan. Maana iska qabashadu anu waxa soo gaaray dowladda Maxamed Siyaad Barre doorasho qabanaysa waqtiyada ugu dambeeyay burburka laba sanduuq baa ayaa lahaa amaya oo la dhigi jiray dadku waa codayn jireen maya iyo haa bay ku ridi jireen doorasho noocaas dadku hadduu rabo sida hadda madaxweyne dani wax u wadan waa sida laakiin maxaa ka wanaagsan maxamedo in madaxweyne dani uu yiraahdo deegaanada la iska diiwaan gelinaya doorashadu waa qof iyo cod waqti baa la haystaa ciidamadii ammaanka shaqeynaya waa diyaar Puntland waa dimuqraadi federaalka ciidda ugu horreysay bisal bay gaartay in intaas wax ka duwan aad inoo sheegtaa maxay noqonaysaa maxaa ka soo horjeeda intaas bayaan doorasho la aadin ba waa fiicnaan lahay su'aalahaas inuu weydiiyo wariye muxuu ahaa Puntland jooga oo waxaa ka fogtahay halkan reality-ga ururada siyaasadda waa ka midnahay anagu barnaamijkan waa ka warhaynaa macnaha xog dadka bannaanka jooga aysan ka hayn magahaynaa gudaha wax ka socda sidaa ka warhaysay doorashada ka dhacday Puntland 3 degmo oo doorashooyin ka mid ah baa wax lagu qabtay qof iyo cod degmada Eyl Ufayn iyo Qardho
markii la galiyay doorashada ururada siyaasadda oo horseed ka mid tahay waxay u galeen oo u ogolaadeen iyadoo xeerka aysan ku jirin qoraal ahaan aysan ku jirin in doorashada golaha deegaanka aan la kala qaban karin oo ay tahay in diiwaangelintu marna dhacdo isku mar dhacdo isku marna doorashadu dhacdo in saddex degmo la galo waxaa la soo keenay tijaab in la tijaabiyo barnaamijku meelaha uu ka guuleysan karo iyo meelaha uu ka gaabin karo saddex degmaan galay wixii ka dhacay waa la ogyahay kolley baan waxaan mulanayaa baaris ku samaysay musuqmaasuq aan xad lahayn baa ka dhacay ururka dowladdu oo ka madaxweynu madax u yahay wuxuu isku dayay meelihii uu boobi kari waaye maaha in meelihii kale oo doorashooyin ka dhaceen uu boobo sida degmada ay tii ugu dambeysay oo ka dhacday golaha deegaankii la doortay oo ururkiisu 13 qof ka helay golaha deegaanka ay ururada kale oo siyaasadduna ay ka heleen xubnahoodii guddoomiyihii ku-xigeenkii markii la dooranayay madaxweyne hadana waa fadhiyay meesha waana la boobay 5 baa u codaysay guddoomiye ku-xigeenka hadda jooga waxaa marka anagu wax ku diidanayaan ku beesgaraynayna waxa weeye habdhaqankii madaxweynaha iyo habdhaqankii ururkiisan ku beesgaraynayna maaha doorasho diid ma nihin anagu joogisteeda puntland waa isku bilaawday weliya puntland jooga inay weydiiye ahayd adoo ula jeeda in macluumaad badan aanan haynin waxaan hayaa oo aan ku kalsoonahay researchka aan sameeyo puntland iyo waxa soconaya iyo mas-uulka aan doortay barnaamijkan ayl oo aada sheegtay in tijaabo laga sameeyey waxaan hayaa in la idinkaga guuleystay doorashadii dhacday weliba meelihii aad ku xisaabtamayseen oo aad ka soo gelayseen siyaasadda puntland inay tahay or doorasho haddaad gashid ama waa lagaa guuleysanaya ama guuleysanaysa laakiin marka lagaa guuleysto waanaad ku qanci kartaa waxa lagaaga guuleystay yaadan ku qanacsanay guusha ciil kuma qanacsan waa la boobay madaxweynuhu waa boobay ururkiisu waa boobay corruptid bay ahayd doorasho waxay ahayd si khaldan loo isticmaalay hantidii dowladda waxay ahayd safafka dadka lagu gadanayay waxay ahayd doorasho dowladdu isticmaalaysay hantidii positioniska dowladda isticmaalaysa waad ogtahay xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda dhaqan dhaqaale oo dalka maanta ka jirta qofka codaynaya markii la yidhaahdo shaqa lagu siinaya ama wiila dhashaa shaqo la siinaya uu codaya ururka ka ama adaa lagu magacaabaya laftigaaga reerkaaga keen ururada siyaasadda iyo xisaabta iyo xisbiyada waxay ilaashadaan maskhad rasmi meesha yidhahdaan meesha uu ka soo jeedo madaxweynaha ama guddoomiyaha xisbiga 6 June 1945 degmadii ayl ee aabba uu ku dhashay doorashadii puntland ee haddaa ololeynayso gacantaada kuma jirto soo taasi ma horudhac uma ahan inaada meel dheer gaarsiin doonin xisbigan ama urur siyaasadeedka horseed laguma qiimeyn karo doorasho aan waxaan qabaa ayl kama dhicin wax doorashadeeda kama dhicin registrationka dadka iska diiwaangeliyey ayl 11,000 oo qof bay noqdeen numberku aada buu hooseeyey dadka isdiiwaangeliyay sababtoo ah xilliga lagu beegay xilli abaare ahayd ay dadku ka hayaameen dadka meesha degan puntlanna degan soomaaliyana degan 700,000 dadku waa reer guuraa dadka codeeyay 11,000 4,000 baa codaysay oo qof mararka qaarku statistical haddaad xisaabiso calculation gashid waxaas leedahay golaha deegaanka markaa xilliga hadda fadhiya dadka reer ayl oo deegaan ahaan degan kulligood uma wada codayn oo percentage yaraa ka codeeyey midda kale dadkaas 1,500 ka mid a 4,000 codkoodu waa khaldameen waxay noqdeen khalad uncounted waxaan la tirin bay noqdeen marka kuma qanacsanin in waddada loo maray sababta aan ugu qanacsanayn waa in lagaga adka waya shir jiraa'id waad qabatay adigoo garbaha kuu saaran yahay calankii urur siyaasadeedka horseed waxaad ka sheegtay in madaxweynaha hadda talada haya dani boosaas uu ku soo daabulahayo waxa ciidamo dhulka yiilay ama ka jiray puntland maxaad ula jeeday eedeentaas madaxweynuhu wuxuu qoryo iyo ciidan buu ku kaxeeyey qalabkii isdiiwaangelinta welina ku ilaalinaya isagoo ka baqaya in ay dadku diidaan diiwaangelintu waa mid hadda khasab iyo jajub ku socota baan oran karaa anu ururkayaguna aaminsan yahay maaha diiwaangelin shacabku rabo waxaana ka garanaysaa hadda haddaad dib u raacdid levelka diiwaangelinta gobolka bari aada buu hooseeyay
special magaalada boosaaso gudiga doorashada Puntland baa sheegay afkooda sheegay oo qirtay macnaheedu waxa weey kalsooni darada dadku ku qabaan in processkan sax yahay ayna ka maqan yihiin key stakeholderski dadka iyo muxuu aha saameynta kula ha siyaasada oo gobolka degana ama urada iyo dadku marka ay taageerayaan urada key stakeholderskan waa ka maqan yihiin urada hadda dawladda kula socda oo kula jira barnaamijkana capacity dhaqaale oo ay ku mobilize gareeyaan dadka is diiwaan gelinaya malaha umana diyaarsana siyaasiin bay ula socdaan dawladda ma aha dad aragtid kale waxa mana doorashooyin badan baad daawatay inta dagaaladu ka dhaceen Soomaaliya Soomaaliland oo kale marka urudu dhacay isu soo baxay badan baa urudu siyaasadu sameeyaan ama dadkooda ay doorasho sideedaba waa diiwaan gelin hadii ururku uusan dadka isaga bari u codeynaya uusan diiwaan gashan kama sugayo muxuu aha result maalinta election ku dhaco diiwaan gelinta urudu had waxa ku dhawaaqdeen waliba aad adigu sheegtay inaan ka qayb gelinayna doorashada qaad dacaysaan hadii sidaan ku sii socoto وقعد كيس أنا ساعة مسوح بس أزبد الباجرة وقعد عينا وأنا قاعد أحسن صح ما دور ساعة ما خلاص كم قريب جلسة كم قريب جلسة دور ساعة هذا يتعي ورد السياسة دبنت لأن سيدك هو رئيسي تدوا ورورا كم يصدق حي طبعا قضب بي سو هراء سو دجان إن دور شو لديه كرحري حلال دل كنا كدعوة تدوا دي صدق قضب كم إذا laba qodob oo kamida ba saddex maahay laba qodob oo kamida ba madaxweyne dani uu qabto uu sameeyay 11 qodob oo kamidana waa diiday inuu qabto afar urur oo urada siyaasadda markaa wada saxiixay markii laga reebo saddex waxay ku adkaysteen 11 ka qodob ilaa ay hirgalaan maahay wax doorasho la yiraahdo xaq iyo xalaal siid la gelin sababtoo ah urada iyagu ma gelinayaan doorasho la og yahay marka qadacadaas aad ku dhawaaqayso waxaad ku hadlaysaa magaca urur siyaasadeedka madaxweyne Cabdiraxmaan Farool uu aasaasay 14kii November 2012 mise waxa jira urur kale oo go'aankan idin la qaatay oo aad ku hadlayso magacooda aan urur kale afkiis ku hadlimayo laakiin urur kale oo go'aan isku ogeyn oo qaatay baa jira ururka miday ururka horseed ururka dhalinyarada ururka shaqaalaha afarta urur waxa weeye ururadii aan go'aan ku gaarnay barnaamijka haddana ka maqan saaxada isdiiwaangelinta wiya hadda saacadana kula hadlaya waa ka maqan yahay afarta urur laakiin ana horseed ku hadlaya iyo horseed deegaanka ay ka soo jeedo oo markaas lagu tirayo la ururada deegaanay ku jiraan oo base u ah kama qayb galayna doorashada iyo diiwaangelinta hadda si ciidan u wado horseed dad badan waxay aaminsan yihiin in urur siyaasadeedkan horseed uu ku kooban yahay qoyska madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farool oo urur qoys uu yahay uusan ahayn urur siyaasadeed ma jirtaa ururada dhan baaba qof ah qof ururada dhan baaba qof ah ka hadda madaxweynaha iskale iyo reer dani ururada international waa dad isu tagay aqoonyana kala duwan laakiin Puntland ururada waa qof ururka horseed urdu dalka soo xukumeey waayey madaxweynihii hore Puntland baan u ahaa dad baan ku jiray members beled anagu markii aan soo mareynay processka gudiga doorashadu waa qoran tahay shuruuc baa jirtay iyo requirement waxyaabo la iska rabeen ururadu ay maraan horseed 500 600 qof ee magaalada Garoow soo keentay golaha dhex 200 qof ka tirsan yahay gudoomiye leedahay gudoomiye ku xigeen leedahay xogayaal ba leedahay laakiin unfortunately nasiib darro evolving key iyo sidii la rabay ururadu inay u baraaraan barnaamijkan haddeer socda ururadu ma baraarin sababtoo ah dadka ayaa sabab u ah dadku ma gelin ururada elite-ka dadka ma kan leeyahay ganacsatadu culimadu academician-ku jaamacadaha ururada bulshada oo kale ururada ma gelin Puntland maxaan ka filanaynaa doorashada Puntland doorashada Puntland waxaan ka filanaynaa madaxweynuhu inuu dhageysto dadka inuu soo joogsado inuu maqlo dhinacyada siyaasadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu maqlo laguma qanacsana barnaamijku wado barnaamijku wado waxa loo arkaa inuu yahay barnaamij si gaar ah oo xukun kororsi ku sameynaysa una rabo doorashada Puntland xilligeeda inuu dhaafsho
أول ربعنا ده 8 January 2024. نحن واحد أورلنا هين مرلبات ونشيجينا إنه ميسك وهذا هذا اللي دبوا قصة النهضه وما أقبله برنامج كهذا هو ده ديوان قلنا أنت خصب كأنك تشوفيه. وي هذا ما سنتها في الكدورشين ك وكنت بينا في الكلايان أوري قدونا دولا يرادو طاوذ الأولي حضوا نسان برنامج كهذا شغل درس تي في وحمرتيو كأ وضانة محبت عبد الرحمن فرولة وإسقو كمدعة ملاحظة أرسي أسدت كهرسات أهويلو دارين مضحوينه ريبوتلان سيدو كلا نحضة سياسية ولي بضدتك ضمع وقجلو هجان كبوتلان فرحض بينوتاي هضاد إن كان عصو قبصتين كوصو بيرو برامش كودو شراد وكو فرح سنحي قيبتان كلاينا نوجد بينا برامش كينا مضحوين الداني وشري جلاتكو قبصي نقروي وحو الشاقي إن بوتلان سيدة دولد مضح بنان أي أولاد أقمي دونتو فدرالك أركتي داسي سياسي جاء. سيدي بادو عركتا وكو خلدين سوطة حلق اللي متشوه ووركا لأورونا سوماليو كسو قدبت إن استيتشيت سياسة ديت ومركاس مشو كل دمانا أن لا أغوان كنتو لان ديار بأوتا هاي إنه كان نغوشيات غريسا أما ودحات جودك قشو نظامك فدرالكا عالم كورنا وخدعا نظامك فدرالكا ودحات جود بكسو غاريالكا أما دولة مرايكا كهير قولو ككتشرة أما دالكا هدر أن ماركتي تقال لدو مركا دعيانا أنو قوحايا أستراليا هكتشرة نظام فدرالو كل سنية هاي استيتسكو هدي كتشرة ميروربا ونظام فدرال كل قنطا وده هذا البالغو كارسي هرب سومرت سومالي يدور ديسك هذا ميلا بدن بال سومري أنا ما حنقبا قان كاسو قان شخصيات بوها تنا شخصيات بانا كشري لكن ما أصبع حلي هاي دور بوتلان مدحونا مدحونا شكوري سدان عمل وحي سمينا يعني نسلا قان كاسو ضد كغار أي كم عنا يعني قرع عشو إن حكومة دلها ما قبرش غيرنا يعني قرع عشو الله بكرع قرع عشر شخصي أي قرع عشر دنت الجودة ذلك أنا تندني وحن قبى ميت جارة وياي سب حافظ دي سكو قوام قرع عشر ذلك أم استيتكو هذا هيرش بيلا وح قرع عن سد ولد فدرال وهيرش بيلا يوسف جويني سام أم بنتنا لوسف جويني وقرع عشر لو قولي هاي مركز ونوشيشن كقوي ما نسوي هذا ذلك وهنا كده عدا ميل با فدرال سيستم كتير وحد يكرته إن جبرنايس كمريكان كل مرة كقارقود أي قارقود ديدان إنه كل مدة قارقو دي مادنا مدحوينها مركز دلك أما إلا كل ما فدرالك وعمل كده عدو لكن وإن لك على سارة حواقرسون وحقرسون إن لو جادوه ومدحوينها ككيانا يحل جان إنه ماركت كله واقع غضب هذا أديك منو شيء كرتا وحقرسون قرع شلات كتل مامته دينو صر عليه دنا كجحر البنت مع سومالي دنو مدحوينه رواه الكان مدحوينه بنت لان ما مركا برنامج سياسي هو مبغلي هاي جوجتان كيس لكن تاس عيبكم اها سوما اها مدحوين الدنيا او لو سنين جري دنت قود دل كل يوم استعمال كرو وحا وخلد اسغو مدحوينه بونتلان ولي خلكيده هي انه مدحوينه هلكا ان سو دونت وخلد دستور كو بونتلان كوما قرو قودب هدا لا جيبين كرو هدا كو قران ما جرت لكن وخلد تكنيكال دستور كو بونتلان ملي هي وما ترتمي كرو جغان اهين هوغان كو بونتلان si gud buu ugu qoran yahay in qofku marka uu jago u tartamayo ama xil kale u hayo oo xilki u hayo ka tago qodobkaas marka hadii sharciye qaano ay jiraan iyo maxkamadda dastuuriga oo si fiican marka u shaqeynaya qodob madaxweynaha qaban karo way haduu isagoo xilki haya Puntland hantida Puntland isticmaalaya oo xil kale iyo shacabka Puntland isan kula socon sababtoo ah wixii talagaliye ah oo yiraahdo war golayaasheeda xukuumadda iyo barnaamijyada iyo shacabkeeda iyo la weydiiyo irmaha qaybaha kala bulshada oo la yiraahdo xaqga inaan federaalka inaan cid u dirsanaan loo baahanyahay loogana maarmi waay ma jirto anuu waxaan qabaa marka waa barnaamij gaar ah sawaa maxamed xal iswaydiinaya shub Puntland walaa waliya door 20 sano waa federaalka ugu horeeyay state-ki ugu horeeyay haddana wali xilibaana dooranaya oo aan boqol dhamayn maxay uga duwan tahay maamulka Hirshabeelle oo maamulada ugu yar بطلة حديبة لا تكيسن دورانين ما عدي غفل عادينين سومالي ربما غفل عادينين نعم هرشبال حيوك دورانين
هذا اللي بيستيد ويا أنا هذا مرة هيك هرشة ولا بنتنا كفي عن لكن ده بنتنا هرشة ولا وكهر رئيس مشهورة تيجي بستايل كا استيد هور كا إنستيتوشن بسالك صدوس العض يقف جرسين ما هي معناها سوى كرس أربعين سنة جرتها قف عضكم مع بنتنا شن مدحوينه أم اللي حمد حوينه سب الدلي وده أني ولكن هو عاد يقف مجاري وما أنتوا على الله إلا مجاري قفك يعطك بحب باهين شغب بدنا على صباهم وي دولة بنتنا أنا كباستي كذا لقى له باهن تا إنترنشنال كومونيتي كصومالي هذا عندك كل شيء شغب بدنا خافتن بالله باهين شعب كلنا وعي قليا له باهين هاي محوها دولة فدرال كونه مارك تقيب كتها له باهين هاي ظروف سياسية بدل كتشرة ظروف لقالة كتشرة ظروف أمني بكتشرة بالحوين الدنيا وحلوقات كذا الدور شدي جمهورية فدرال كصومالية أو كذا عظيم قال هذا مقدشو مي سنة كي تجي waxa taariikhdu ku jirtaa in number fiican u xilbanaa isaga oo wato ka qayb galay doorashada kalsooni badan ku qabay inuu ku soo bixi doono hadana ma aysan dhicin waa laga guuleystay wax la aaminsan yahay in siyaasiyiin butlaan ah ay lugaha uga dhageen sababna u ahaayeen inuu guul dareesto ma jirtaa xukun ma jiraan isaga lugaha isku dhageen sida doorasho markaa galis sidaad u soo shaqaysid ba doorashada kala outcome keedo noqda sidoo Puntland uga soo shaqeeyay buu ku yimi xamar dadkii joogay xamar oo dawladda federaalka markaas iyagu markaa dooranayay madaxdoodana muraayada waxay ka fiirsadeen Saciid Daniga runta ah oo soo arkeen Puntland ku soo arkeen marka anuu waxan qaba Saciid Dan Puntland siyaasiyintooda wax ma yeelin Puntland wax ma yeelin sababtoo ah tartanka iyo lacagta iyo wax walba shacabka Puntland lacagtoodi baa ahayd iyo dakhligooda Puntland waxba tartan Saciidan magac iyo mansab oo halkan ku yimay oo kordhis laakiin Saciidan isaga wax siyaalay uusan cidna ku eedeyn wuxuu ka waayay xamar way shaqooyinka Puntland ka soo qabatay waxa kamid ahaa inaad ahayd agaasimaha ciidamada PMPF ee Puntland shaqadoodu ugu badan maxay ahayd ciidamadaas Somtel isgaarsiin socdaasho satelliitka lagu xiray سكن كاغو ام بي سومتل نسيسي كالايو لا صاحيب سومتل وحيد ان هيسا انترنت حواره سره له كوشبو 5 دولار او كليا او هل 6 جي بي كوشبو 10 دولار او هل 13 جي بي كوشبو 20 دولار او هل 28 جي بي كوشبو 30 دولار او هل 40 جي بي اديغو كغه شوبنيا اديغا عسريغا اي ذهب سيدو كله كو راخيسو اديغا مراد كشبو 3 دولار او هل كون دقيقه او كهدلا كشبو 5 دولار او هل 2000 او دقيقه واو كلا حرير فافهين انت اسديرينا نمبر كما عاميشه اي شاشه كاغه موقدا 151 اما 152 كراحيسو سيم كارد كسومتل سومتل اذن كبده بنتلان بها حلقي دولد عبد الرحمن فروله اي حلك قبطي سنة 2009 باسقال الدورتي وهو لكل مي برنامج كبر عبودات كصومالي ودن كتري بنتو لانا اي كوبادنا ما داما كونركا هونكا بنتو لانا اي دالك صومالي كاكتالو اينا هيد ماشا اوارسي اوغفي عن هانتنج ايريا لورنشري وراكيب تكسو دواتو بر عبودات صومالي ودن تسو كتما دوارك قلي جستي دولد مركاز إبراهيم فرولة ومدحونها كأها وحد ذا لقى شيء عالمك إن لبسوا أيضا بدأ إنترنشنال كوميونتي جيبش عالمك أم يوروبيان يونيو كإذا ما برنامج وحي وذا دينا عبضة يعني برع بدأ اللي قلده قالهم أنا ونوحه وإن برنامج هذا نقولك اللي قلده قالهم بدأ حوتر من صوته بدأ واحد اللي قفوا نقولك ونا شقي برنامج كاسو dulo de marat kana qayb ka qaatay dad badan waxa aan misan yihiin oo wali war heer Puntland ah in maamulki faroole oo abaha aha adigu wiilkiisa aad tahay wiilal kale ay jiraan inaad ku takrifasheen awoodii madaxtooyada dawladda Puntland ma had kale dahay intaas nab waxba kuma jiraan waa siyaasad miyadan qaraa wasiirada inta soo fariisato awoodi aabaha madaxweyne faroore adoo ka faa'iideysanaya wasiirada iyo cidda doonto culays saari jiray baamay waxa jira mushiraan golaha wasiir golaha wasiirada Puntland oo xilliga jiray dadka hadda jooga waa dadka hadda wili shaqeynaya
saaxiibana wadanahay waa soo wada shaqeynay anuuna marka director baan xilal baan ka hayay waa dhici kartaa marka qaar ku xilalka aan ku magacaawnaa waan xaq u leeyahay la muwaadin baanahay inay marka qaar ku sababaysan aan soo fariisto laakiin waxa dhici karta jirtana in si kale loo adeegsan karo dad iyagu markaas baqdin siyaasadeed qaba ama wanaag marka la qabanayo oo si kale u arka inay markaas iyagu siyaabo kale u tarjumaan laakiin waxba kama jiraan waxaas warbixin 2012 la daabacay ayaa halkan ku hayaa Oktoobar. Qoyska madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Puntland maxaa kala haysta ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa ka mid ah Maxamed Faroole iyo Qadar Faroole oo deggan Dubai, dalka Imaaraadka Suudaanka Carabta. Waa Imaaraadka Carabta ayaa waxaa Qadar u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, shirkadaha batroolka iyo maraakiibta. Maxamed arrimaha gudaha ayuu ka shaqeynayaa. waxaas waa la sheegaa laakiin Khadar iyo Maxamed ba laba shakhsi oo Soomaali ah aan idhaabin isla madaxweynaha Puntland dhalo sababtoo ah madaxweynaha walba jira dad buu dhalay waxay ku xiran tahay sida ay u shaqeeyeen taariikhdana qori doonta rikoorka anoo ku dhalay madaxweyne Puntland soo mara kuwa ugu faa'iido badnaabaana sidee waxaan leeyahay way ka faa'iideysteen boqoyska weli Puntland ba haddana wareysanaysa ayaan u doodeynaa aduu bal waxaa soo aragtaa nin madaxweyne Puntland dhalay intuu ku yimaado ama arrimihii Puntland ka hadlaya ama masiirka siyaasadda Puntland kala ku haysta ama wanaagga ka hadlaya dib ambition baa jira sababtoo ah anagu markaan dad waaweyn baan ahayn dad dalka dana kale baan nahay dad mustaqbal siyaasadda rabaan nahay dad muxuu ahaa xaq leh baan nahay muwaadiniina madaxweynaha hadda jooga bal isagana waa jeclaan lahaa inaad bal ka wareysatid qoyskiisa iyo sida hadda u shaqeeya farqiga ujeedinaysaa ka jira oo aad leedahay sida la idinkugu eedeynayo madaxweyne dan isagana qoyskiisa waxa lagu eedeynaya ka faa'iidaysashada anagu tayadu been baa ahdiisa run ah maxaa run ah da waxaa run ah in qaraabadiisu xilal dalka hayso ma dhicin anagu labaaba ahayn ba hadda wax la eedeynayo isagoo familkiisa dhan baa xilal ka haya xilalka dowladda loo magacaabay goobihii dakhligoo dhan baa loo magacaabay ganacsigii dalkoo dhan bay gacanta ku hayaan qaadka dalka ka soo dhaca commissionkiisa ay qaataan dal baan xusoo qabanaya laakiin Qadarna xil mahayn waa intaas inta la leeyahay Qadar Imaaraadku degan yahay madaxweyne Faroole Imaaraadka weli u qaabilsan arrimaha shirkadaha batroolka iyo kalluumeysiga adigu waxaa laga saari waayay wasaaradihii hay'adihii dowladda awooddii aad ku tagri falayseen waa inta haddaad u jeedinaysaa in la mid ah waxba kama jira waxaas tandan waa jirtaa Qadar hadda xil buu hayaa Xasan Sheekhe ma famil ba isla intii buu hayaa trade-kii shaqada xil ku hayaa waa maxay Xasan Sheekhe Qadar waa wakiil wey waa envoy wey waa envoy trade-ka dhaqaalaha muxuu ahaa ganacsiga xil siyaasadeed buu hayaa dalka haya marka xilkiga arrimaha ganacsiga waxa loogu dhiibay waxa mulanaya inay tahay kartidiisa iyo shaqadiisa loogu dhiibay maaha hadduu ahaan lahaa nin aan shaqo qaban karin madaxweynaha Soomaaliya ma magacaabeen marka waa guul baan u qabaa waana wax maaragta annaga noo ah privilege iyo sharaf noo ah in the existence of Puntland iyo shuruucdeeda iyo dalkeeda iyo institution-keeda intaan kasoo shaqeynay aabbahayaga madaxweyne ka noqday annagana weli aan ka shaqeynay inay Puntland hagaagto qurux badnaato dowladda Soomaaliyeedna aan u shaqeynay wax qaladaad aad nala wadaagi karto oo ka dhacay aabba Faroole iyo madaxtooyada ma jiraan absolutely categorically intaan joognayna xadgudub maan sumayn mid human rightsna maan sumayn mid dib dad u keentana maan sumayn dhaqaalana kumaan dhunsan oo meel kamaan u dhigan dadka reer Puntland baa markaanti ka ah dad sharaf leh baan nahay haddana xilal ka haya Soomaaliya iyo guud ahaan ama family member ha ahaadana Faroole hadda Abdiraxmaan Faroole oo tan dad badan baa la dhahaa waxa jira dhibaato in la xiriiriyo madaxweyne Faroole iyo waqtiga taladu waxay shirarkii garowga 1 iyo garowga 2 waqtiyadii dhacayeen tacdi ayaa dhacay weliba waxaa la dhibaateeyay xubin ka tirsanaa CRD meesan jirin arrimahaas anoo kulle ma aqaan ma arrintaas warka ma hayo fiiri waa beeninaya fiiri xil dowladeed iyo mas'uuliyad siyaasadeed Soomaaliya qofka haya ya qofka haya
إذا ما رن أه إذا ما بينه وإيمانيا لكن كتجورلي إذ أن دب أوجي سنني إذ أن دباتهيني حكم كان هيني يميل ضد لقى دباتهيني أنا أقول له وياه دارتك إذا كبضاعها ودد أنا ها حتى وأنا حكم إذا كون جارة هل حد جود ميسن جيس؟ وين أبا وسناتر أغلق صراعة ولك قدر ولا تليها مدحوين حسن شيخ محمود لك جناسية أدقو حتى السياسي هذا أول لين يسياسدي إنه جارو محلي هذا وجان كي بطل كدرس إن أدر كي أبه ولا الكيسنا وما يركس وما يركس وياه ويا قيس كان هالكيبو صعدا محاضر ضدك كلا جانس وسينا ينينا بطل إلا أنت ويا كبدنت هاي سياسة دو أترتن ضدك أنا ربا سياسة دو أترتن ضدك أنا ربا dadku ma iyaga hadda reer furo laa dadka iyagu dadkan shaqadeysii siyaasada tartan wax gooniye leeyihiin looga baahan yahay waan maleeynaa Soomaalnimadooda aad u sareysa waana tartan hadda competition way marka qoysasku laba yihiin qoys iyagu inta waxooda ka qaataan meesha ka taga iyo qoys dalka dan kale oo wili si jooga marka anoo wili waa joognaa way waxaan rabaa inaan u gudbo file لي لهذو فايلك هشيسك شركةها شذاك بوتلان بوتلان وشركةها بترولك لقى شيء هشيس أيكون بحذي بقول كل دولار كم رأيك كأ يا عوان الله قد يجي وربحين ثان ورك صباح فيسك لتليها مضحوينها يعرمها صحف ضد بوتلان أي شاعك قاضي بوتلان هشيس دب ولقى شيء شركة أفريكا أويل آن رينج ريسورسز كده مركي هشيس كي هرة دبلو غلاب توه حنا كوب بحيس بدل كاسي لعب جاري ساعة مكبضا وقال كون دولار كم رايك إنك آه منافع فاهي كرت هشيس كاسي شغلي سمهين شغلي ضد بس كله إنه برنامج كهاد الصحافة ده شو أنت باهي باللي بيرانو ديتيلز كاس واحد أنا إدنا ويدي نينكي آه دايركتر كبتروليوم كبونتولان حلي غاز أنا نينكا ودي سيد لكن نتليه هذا المركز نتليه صحافة ذات بنا شيسكو أنو العقد وبقولكم أويرتها هي العقد يربع أحد ما منو نحلها العقد ما نشرين أنت سويك بالله ما حكوا هذا العقد هو أجاز لبحينه يأدب ويراين هذا كم بنيده وحكى بضم ببحيان وربحين تان سامالي توقع القضاء بعي 6 ديسمبر الله بده يكون يسجل كحفيز كي أزجوكت شيسكو أشرى هذا بنتلان هجيسك هو حق لي دولد مدح وين عدم مسألة ونحرست بشركة شذالك لقى شر range resource اللي يراهدو قدم range resource هجيسك أكاهي ستي مدح وين عدى دولة حكومة دي سي وإي بي سي وحكو إي بي سي أفريكان أويل بك إي بي سي أفريكان أويل لمركا وريشين تو إدعي سي لدولد وحرق سكو ليبة عبد الرحمن فرو لما مدح وين النقضي عبد الرحمن فرو لمركو النقضي هجيسك دبو كسي وضي تبغى نقصه يرى لسمه أو لو يرى يلا لا أديك سيد بقدرلك مستقبل كيس وياي كديمنا لو يرى هذا لو يرى بنان كابي هاي كله أنا ديتيلز بنا هذا كم هاي لكن تان كوب هاي كديمنا هشيس كي أفريقيا أول واحد نقطعي وأمريكي وهو الرئيسي أو دول سومالي يد أنت بربر كل دعي ريج لك يعني بعد عادي ريج يبلك يعني رسالتك شذالك أنا ورب بدن ديتيلز كم هي بارستي ماشي اللي جسمي سي في عمبون وضعي شيء شيء قال كله جي تقول مدي ضرر دهين ليه ضرر آه قال جي قبل كم يا جينا يا واحد جيس دولة بنتلان شركة أفريقيا أويل كده من بارستي في عمبون وضعي شغل في عمبون كده وضعي واحد بدن بيتر تدك دهين كده شوقي سوفتو هذا دي شركة ما دش دالة كونتراكتية إيمانية شغل إيمانية سا ولي بيدو حالة أمني والشباب هذا الكتيره، فدولته صفي عنه وصباح لي. ووقت كي مدحونا فراله. يا دولته وجر قرينا يجيس كاسي. يجيس كدايركت بلا هاي. يس دوله ون اللي راه ده بمركز وها دايركت كبتروليوم كاه. مركز. سلوك القريب سنة. برودكشن شيرين كيو هذا نور كم هاي ديتيلز بدن كم هاي من آخرين لكن. كل يبغى واحد من دولة بنت لا مركب كوكان. سيدنا آخر ما ديك والله تلي هي ورفاف أنت مضحتو إذا. ما يا ما آخرين ده محسوس تو مدبضن بالغ سهوري مركب. حد يكرت إن دبان ويا جنف في عن تاه مركب.
لكن كل يوم عنده وحي أحد وحلا ير الله صاري دن صوم على يدي دن بنت لام بيكو جرت. ويا صفة ذا مامل قبلت هالشيء شركة عالمية وكل جاري كرتو وبنت لان هاي كلها تيميسن كوري ماني إن جريتان كي غرني ما دي مدي ما دي صار. دلكان ملفق بالغة كأنه. هيرك الدوم بصوم رحلة جاس دورد في درال كمركز شوكتي رالي بك أحد. إن وحول الرادي وذا هذا يو إسكور غبا بكويم ريك إسكما إيمان هذا ما سنتهي فيل وحن هيا دي بي وولد فيل كي دكذاها إمارات كعربت يهشيسكي بوصا صلى الله عليه صدح لابطن كي إبريل لابد يكون يو سغالي طبان كي لحدة يصدح لابطن دقيقة بي أم وقت مغرب كعا هيا وريسي عد بحسي waxaa lagu baahiyay hay'ad warbaahineed la yiraahdo SBS oo ay imaaraadka jooga telefoon ku bixiso wareysigaas waxaad kamid ahayd wafdi madaxweynaha Puntland oo imaaraadka jooga waxaad sheegtay inaad u joogtaan arrimaha dhamaynta iyo hor socodsiinta heshiiska DP World ee dadka boosaas wafdigaas aad kamid ahayd laakiin meeshan kula kulmay laakiin wax wareysi ma bixin qoladaanu si khaldan bay refer gareeyeen ما بحنا حوريس يقصر. So I was not authorized to do that interview. ما إن أنا ما فصحناين. بركي أريه ده مركان الله تليها كأهانا ما هين. أمني بقى هذا شغل كله. كورن هذا ضوداش إنه اللي يسينه حوريس ياس. عضة. عضة. وعد بحنا صادق السؤال جاوب يديني. والله تاس ده وانا أكثر. I don't know. هذا المهم. اللي بحنا واحد من معاه. دبوا. ومهانري. بلنجر waxaan oo dul martaa kulankii madaxweynaha ama booqashadii uu ku tagay imaaraadka dhawaan atan waa maartan tahay booqashadii madaxweynaha sida ka warraftaan oo ku yimi dalka imaaraadka carabta waxa ay booqasho la xiriirta dhinaca ganacsiga iyo hawlaha hawlo Puntland kaga xirra dhinaca heshiiskii ay la gashay dekedda DP World shirkadda DP World ee maamusha dekedda tiyaa oftiin waa tiyaa heshiiska ee dhexeeya dowladda Puntland iyo shirkadda Puntland kulanka wuxuu la xiriiray arrimahaas uu la xiriiray maxaad ka misan tahay heshiiska DP World walaal madaxweyne Cabdiweli waa galay heshiiska oo saxay 20 sano ah baarlamaanka federaalka uu diiday baarlamaanka federaalka uu diiday la taliyaha amniga ayaadan ahayd madaxweynaha xilliga saa لكن ده مركز لصحيح هي ما هي لتليها أمني مركز ديدا كودا برمك محلجي عبد مركز ده بعضه لتليها فعل كدي بي وول ودي بوصل لابتي وحاض هاي لتليها أمني قبل حوين قبل حوين عبد الله جاس سير هشيء سوال بقى آخر مرينا هدول سيدي سو دعيو وحي هرم مرينا الله صمد ده كده بر بساسه وحال بس مدهور على بس حياة بدون أديجيا وكم غنا هدي دول ده مراتكو أي disay sahor marinayso meel walba Soomaaliya kamid degad ku taala wax la soo dhaweyn karo heshiiska DP World maxaad ka aaminsan tahay mudane waxyaab badan oo khaldan baa ku jiray waxyaab badan oo intention ku waa saxsanaa in heshiis la galo oo horumarinta la galo laakiin siyaabo badan oo loo maamuli karo ka fiicnaa baa jirtaan loo maamulin dawladda marka heshiiska la galana way ku xiran tahay hada waxay intention kale leedahay iyadoo dawladdu iyo shirkaduhu dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ay kala yihiin moqta barnaamij siyaasadeed markay galayaan laakiin هذا مركز لما دحونه مثلاً ده حدقة مركز كله وهاي شيء فولنتيس وده هذا يقول أدي فولنتيس وده هذا هنا معناه هذا واحد ويا واحد كخل ده هالشيء قبيح طبعاً بورس جينا أيام مرينا قبل كا صل لاس عانو وهاك جلس بدله ووين شعب كده بضبح أي سبعية وهاي الشيء جين سومالان أي kago eeno hadda gacantooda ka bixiye calanka jamhuuriyadda federaalka buluuga ah iyo dibad baxay farabadan isbeddel ka soo oraya oo qala booqanaysa ee nabad doonada waa maxay aragtidaada ku aadan sol iyo sanaag sigaara anoo xasuusta mar walba inta la hadashay aad sheegtay in madaxweyne dani pressure lagu saaray inuu ka hadlo arinta sol laas caan aragtida maxay tahay laas caan dadka sol iyo sanaag waxay xaq u leeyihiin ayaka talintooda in shacabka dadka jooga meesha laga weydiiyo wax waxay rabaan si guud ahaan dadka Soomaalidu ay xaq u leeyihiin ayahooda inay ka tashadaan dawladda Soomaaliland
وأنا دجان هذا يدو إجعانته كهاي سدد كتشوفة أي تحكلين وين سيسو ربيتانك شعبك هلق أكون معه أرنت أنك لا يهيرتو وأنت تتكاسو أوباهين إن أيه هذا لو يدي وحلاج ويدي لما أنا عبرين كرا لكن وعبده ولا هذا بربيتان كودا واحد يدين سومن لان سومن لان بعده واحد يدين مثل الله سبحانه موقف كده عادي دوا إنا راعضه قوانك شعبك وإنا راعض سومن لان مركا قوانك شعبك أي قوانك واحد ربان أي كربان إنا فلوس وإنا فلوس الله سبحانه ملهم يجي هوستك تهرجيسا قرو شرعيا وحي هوستك تاب بنتلان دستورك بنتلان بقيب قد لكن سومالان مقالة لفتي قد هذا عيدان هاني ذاك عانتو كويس وي دورك بنتلان محال لوغ لا يهي انام شخة دي مامول ايه الرمى بدن وسياسة ديت باكو حيران محاكم بدن ديغانك داتك سيابه لوغك لدوين يهي عالمك انترنشنالي وحي كربان سومالي انا دعوه ما عالمك انترنشنالي يقول كذي محاك قلدن لاس عانو ما دام عن شكتين بوتلاني هوستك تو مامولك بوتلاني محوك شغين لأيه نترك سومالي ميلا بضان بالك لا هيستا شوابا ميلا كلا هيستا مكلا دوان حاكا خلدا لول بضان بالك لا هيستا لول بضان بالك ديگان قاس دا سوماليات باكون نول دلك سوماليات ديگان هان بنتلان بكتر سيهين دتك لو سوماليات بي يغنو مامولك لا شيغان ايبا هده قعانتكو هيا waxaad sheegtay in meelo badan xog lagu kala haysto ma la sacana xog Soomaaliland ku haysta saas ma u jeedaa shacabka hadda dhahay waana la haysta waxa dayna de qarsoon ba ma waha shacabka reer la sacano waxay leeyihiin Soomaaha muxuu aha waxaan u baahanahay in aan ayayna ka tashan halka la sacana muxuu ku jira mudan ugu dambeyntii waxa dadku rabaa in la ogolaado muxuu jira halka aan Soomaaliland dhageysataa waxaad ahayd la taliyaha dhinka saxaafada amaanka hadda waxaad ahayd markii ugu dambeysay la taliyaha amniga madaxweynaha dane meel aad isaga cazishay ma maqal ma sidii baa wadilu haysaa shaqada ma hayn waxaan dani positionkiisu political nomination way dadka badanaa u magacaaban xataa wasiiradiisa markii la gaarsiiyo la gaaro wali waa haysaa magac ma hayn ma hayn technically ma hayn miska cazish announcement asal aad aan sameeyay ma jirto laakiin dama ba hayo waa ka asil lahayd booskaas official ma sameeyay laakiin technically de shaqada waa ka tagay laakiin ma la shaayay waay ma shaayoys uma loon baahna sababta xilligan ahaa xataa kuma shaqayn adigu markaa ugu magacaaban dani la taliyaha amniga ayaad ka online wax badan baa jira oo Puntland ka jira oo dani dhaqan cusub la yimi ah dadka umagacaaban ama dadka umagacaabo oo magacaabay la shaqeeyaa wuxuu umagacaaba inuu soo iskaga ilaaliyo positionka oo dadka umagacaabo sidee ugu qanacday in la talin magacaabis iska la talin ah oo aan wax macna lahayn dalka ay baahnaa xilligaas wax badan oo ah inaan gudaha ku jiro oo aan muxuu ahaa aan u gudbiyo isaga baa muhiim u ah inaa xilka aqbalo xilligaas laakiin sidee mudane daawadaha waxa laga yaabaa in aqligiisa warkaas aad u diidan yahay waxaan ahaa la taliyaha inaan is aziro looma baahnay madaxweynuhu ma magacaabo haddii la taliyo 20 la taliyo amniga uu leeyahay madaxweynuhu haddii laakiin waxaad sameyn kartaa inaad dadku qancinaa turaaqada miiska saarto tiraado waa iska azilo shaqada madaxweynuhu muxuu xilka qaado way oo adigu waxa iska azilo way isagu muxuu xilka qaado way isagu muxuu qaado haddii ku dhawaaqaysaa inaad iska azisho xilka waa ka casilnaa haa وكاسل شباب هذا شعبك هو قادم واحد الدنيا وان حلو هاي المجرد ما سنت ما سنت طاود هل انت سينك سوق بين برامج كود السنوات درس تي في وحمرتكو اها محمد عبد الرحمن فروله وبرامج كان كومرتي قالني اسقو جوجا مغالده مقدشو اد بعد ما سنت تيين باوشدا برامج كان حق انت ندبو كل بينه واحد كنا فينا سدا انه بتقلو وانا اد بعد ما سنت